wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamul goboleedka Jubaland Geele Maxamed Aadan iyo sidoo kale Joseph Ehenda oo ka socday hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan dhinaca horumarinta beeraha ee FAO ayaa si wada jir ah u daahfuray tababar socon doona muddo maalmo loona qabtay shaqaalaha fidinta beeraha iyo tijaabada abuurka oo loo tababaray wasaaradda beeraha iyo waraabka maamul goboleedka Jubaland kuwaas oo la doonayo in ay ka hawlgalaan beeraha loo diyaariyay tijaabada abuurka iyo fidinta beeraha oo iska kaashanayaan wasaaradda beeraha iyo waraabka maamul goboleedka Jubaland iyo hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan dhinaca beeraha ee FAO. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay isla markaasina tababarka daahfuray wasiirka beeraha iyo waraabka Jubaland Geele Maxamed Aadan, waxaana uu ka warbixiyay tababarka iyo hawlaha guud ee ay iska kaashanayaan wasaaradda beeraha maamul goboleedka Jubaland iyo hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan dhinaca beeraha ee FAO. Waxaana uu sheegay ilaahay baa mahad iska leh saaka, waxaan halkan ku furaynaa oo ku daahfuraynaa barnaamijkii Somsit oo ay FAO ka waday deegaanka Jubaland, lana soo bilaabay muddo hore degmada Doolo ee gobolka Gedo, waxoogaana uu galay hakad. Yaa waxaan maanta halkan u fadhinaa inaan daahfurno in barnaamijkii Somsit uu dhaqaaqo iyadoo la ballaariyey oo Doolow iyo Kismaayo laga sameynayo base weyn oo laba base oo lagu sameynayo tijaabada abuurka si loo horumariyo wax soo saarka beeraha, loo dhiirigeliyo shacabka, loo tuso maxaa la yidhaahdaa inay tabcadaan dalkooda. Marka saaka fadhigeenan iyo isimaatinkeenan waa farxad. Mar labaad wuxuu fure u yahay xiriirka FAO iyo dowlad goboleedka Jubaland, wada shaqayntooda. Waad ogtihiin waqti dheer bay FAO Soomaaliya ka shaqaynaysay. Marka laga hadlayo Jubaland, deegaanadaas gobolka Gedo qaybo ka mid ah oo keliya bay ka shaqayn jireen. Talo iyo wada hadal dheer oo la galay, waxaa la go'aansaday in la wada shaqeeyo oo ay FAO iyo dowladda Jubaland wada shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee ay FAO ku shaqaleeda. Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka qaatay Joseph Ehenda oo ah khabiir ku takhasusay dhinaca horumarinta beeraha gaar ahaan abuurka kana socday hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan dhinaca beeraha ee FAO. Waxaana uu sheegay this training course is one of the activities of FAO to build the capacity of the Ministry of Agriculture. Tababarkan wuxuu qayb ka yahay tababarada ay FAO la damacsan tahay wasaaradda beeraha Jubaland si ay kor ugu qaado bilaa cilmiga beeraha in qofka markasta kalluun la siiyo waxaa ka fiican in la baro sidii uu kalluunka ula soo bixi lahaa. Waxyaabaha qofka noloshiisa ku raago waxaa ka mid ah tababarka, kaas oo qofka noloshiisa caawin doono, waxayna ka fiican tahay in qofka gacanta wax laga siiyo. Sidaasi darteed FAO waxay diyaar u tahay ballan ay ku qaaday in ay ka caawiso wasaaradda beeraha Jubaland in ay helaan abuur tayo leh raago. So we want by the end of this project Jubaland state should be able to have a good seed system to be able to support them. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinka ugu dambeysay ayaa waxaa muuqanaysa in wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubaland ay isu xuldubaysay sidii ay wax uga qaban lahayd xaaladaha dhinaca beeraha, oo muddooyinka ugu dambeysay ay ka muuqatay habacsanaan xoogan oo ku timid tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Kismaayo.